مجتمعي قميسي من ساد كسارو مركع عدي من نواد با دولكي بيرا بدنايو موسكي بمبيل مدى لغو من نستي مركع عدي مركع عدي من نواد با مقالة دلحيسكي مسنوين كي لغو حاي مركع عدي مركع عدي من نواد با dadku murqa maaliyo halaal miiradka haayo marka cadeeyay ma nabad ba muddo dheer mismaan arag reer marka cadeeyay ma nabad ba waxaanu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada amisom oo soo celiyay sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed وحنا من سنعين عدنا عبسين كرتاء انا اجرين عدنا انا كبغين عد انا كبغين ما مجرتو انت ايما جوا ويلا غير وقاسينا وشرفتو بيا كرامة ريال كاستا انت ايما جوا عيدا مدى حوكة تلك سوماليا دي قاسين تا هدي قفة من سنتاي ان ملعنا العبسين كرو وقت يا سوار الصوت دافي هذا ويا خوارج كم بقمة إن أنت هذه ذيك نوجوتان شعب كنا نفرحات كل عويننا مجالا وحلاو تلقى لنا هاتم مجالا انت الحيس كأدوية لنا يدك في سجاي ماذا magaalada waxa loogu talagalay magaalada ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo magaalada waxa loogu talagalay inay ahaato astaanta taariikhda ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan idin kugu yimid inaan idin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idin kala shaqeyno inaan dib u soo nooleyno sababtu waxay tahay rajada iyo sharafta maanta aan ku noolnahay waxaa dhaliyay idinka iyo ciidankiina oo iskaashaday iskana difaacay cadowga iska xoreeyey yirina waxaan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer marko iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda soomaaliyeed waa idin garab taagannahay waa idin mahadcelinaynaa waa idinkaga mahadcelinaynaa dib u heshiisiinta wada noolaashaha xasiloonida aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub reer marka hormuudka ah marko waa ku mahadsantihiin waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka shabeellada hoose in cadowga laga xoreeyo dhammaan degmooyinka gobolka baay iyo bakool inay xor ahaadaan waxaan rabnaa reer koonfur galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida dhallinyarada soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa waa inaan dib u dhiska magaalada idin kala shaqaynaa waxaa la iga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha la idin dhiso inta kalena waxaan idin kala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina marka aan idin leeyahay waa dhammaatay waqtigii la cabsan jiray waqtigii la shakin jiray waqtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda soomaaliyeed been u sheegi jiray
waqtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyeen cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii cadeeyey ciwaaro leh maaho. cibaaradaas jawaabu hela cadowgana iska xoreeya. Waa maadsantiin reer Marko, waa idinu jecelahay, waa idinla taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa maadsantiin.